بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواد موقال عصوب وحن مانتك جبابي دون ناسو آلين سووي ديين قار كميد أهدا وضياشينا وحا سؤال نسووي ديين قف مغعيس وقرنتهاي ديرية أحمد ديرية سؤاش أو نسووي ديين وحا ايتهاي ريوكو سافسان سحركا قف كاسي نو مشيغين إنو يهي دمر أمرك بل سحركا سجود أيان أو جوابينا قف كوريوضا سحركا أما علابت سحر كوريودا اما شخصيات سحر كسمينا يا كوريودا تاسي وحي تسينيسا ان دت اي كشقينيان ان اي جاران قف كريودي اين قاتان حول اسغا وليهي سحر كجود اهان ان لو ريودا وح في عن ماهن بدنا ريوينكاسي وحي تسينيان إن أي جيران داد هاوين إيا مالين أتاغن إن أي أذيق دباتكو غارسيان حقاقنا أي قاتان قف كاسي رياديس هالكاس أيان أغو بحينا قف أيان سووي ديي رياد منديدا داوادي هادي آت كوريوتيت مندي رياداسي وحي تسينيسا إن قف كاسي إساق إلالينا إيا حمانتا iyo dhibaatada sidoo kale qofka ku riyooda mindi riyadaasi waxay la macno tahay qofka riyooday in uu magac imaamusku leeyahay fikir saameen lehna uu ku leeyahay qoyskiisa shaqadiisa ama saaxiibadiisa mindida aad ku riyoota waxa ay la macno tahay in qofkaasi uu soo saari doono shay sanada fara badan qorsoonaa waqtigiisi in banaanka la soo dhigayna la gaaray waxaan su'aashan ugu jawaabaynaa qof magaciisa ay ku qoran tahay kakuma maxamed waxa ay tiri waxaan ahay gabar waxayna ku riyootay iyadoo diiq lagu soo diray kadibna gacmaha ka qaniinay jawaabta riyadaasi waxa ay noqonaysaa qofka diiq ku riyooda waxay la micno tahay in gurigaasi uu kaabo ka noqon doono ilaahayna uu siin doono faraj fara badan waxa uuna dhali doonaa wiil boqor ah ama waxaa ladhahaa wiil dagaalyahan ah oo akhlaaq badan balse qofkii ku riyooda isagoo diiq noqday qofkaasi mar dhow ayuu dhiman doonaa qofkii ku riyooda isagoo diiq gacmaha ka kabinaya mar ama labo mar qofkaasi waxa uu dili doonaa qof cajam ah haddii uu diiqu yahay mid cad diiqaasi waa digniin wade guud ahaan haddii aad diiq ku riyootid waxay la micno tahay inaad wax badan guulaysanaysid aad noqonaysid qof caan ah hase yeeshee waxaa lagugu imtixaami doonaa kuwa kaa maseersan sidaas dhaqsida leh ee aad caanka ku noqotay haddii aad ku riyootid adigoo diiq la dagaalamaya waxay la micno tahay waxaad geli doontaa muran isqabqabsi iyo dad badan oo kula dagaalama oo tartan kula gala waxaan isleenahay gabadhaasi waad uga jawaabteen riyadeeda waxaan galaynaa qof kale waa qof ay ugu qoran tahay ruweyda waxa ay leedahay sidan waxaan ku riyooday anigoo lacag laysiinaya $100 waxaana isiinaya nin maxay ka turjumaysaa haddaba jawaabta waa tan haddii aad ku riyootid adigoo lacag dollar ah lagu siinayo taasi waa bishaaro waxay kugu bishaaraynaysaa inaad nolol fiican aad geli doontid haddii ay tahay gabar aan weli guursan taasi waxa ay ka turjumaysaa in gabadhaasi ay waxbarashada darajo fiican ka keeni doonto haddii ay gabadha ku riyooto lacag dollar ah oo la siinayo
taasi waxay tusinaysaa in ay aad iskugu kalsoon tahay. Sidoo kale waxay tusinaysaa in nin wanaagsan ay guursan doonto kaas oo iyada uu jecel yahay. Calal umuum, riyada doolarku waa riyo wanaagsan. Waxaan galaynaa qof kale. Waxay tiri, magacayga waa Aamina Maxamed. Waxaan mar walba ku riyoodaa anigoo dhar cusub xiranaya ama qaadanaya. Qofkan nooma uusan sheegin inay tahay mid la qabo ama inay tahay gabar. Haddaba si guud ayaan u fasiraynaa. Haddii gabadha ay ku riyooto dhar, taasi waxay tusinaysaa guurkeeda iyo soo doonashadeeda. Haddii dharkaasi uu yahay dhar cad, haddii ay ku riyooto inay soo iibsanayso dhar cusub, taasi waxay tusinaysaa isbarasho iyo jecayl cusub. Haddii ay dharkaasi hadiyad ku hesho, taasi waxay tusinaysaa qofka hadiyadda siiyey iyo iyada in uu jecayl ka dhexeeyo. Haddii riyada ay tahay qofka riyooday qof la qabo ama haweenay xaamilo ah, riyadaasi waxay la micno tahay khayr iyo arsaaqda in uu Ilaahay u waasiciyo iyo ilmo fiican iyo tacaamul wanaagsan. Haddii haweenayda ay ku riyooto mid la qabo iyadoo ninkeeda dhar cusub siinaya, waxay la micno tahay inay uur yeelanayso. Waxaan galaynaa Aamina Ciise. Waxay leedahay, waxaan ku riyooday anigoo dahabka layga xadaya, waana ooyey. Haddaba jawaabta ku soo dhowow. Haddii aad ku riyootid adigoo dahab laga xadaya, riyadaasi waa digniin in uu shay xun uu mar dhow dhici doono. Shaqada ama reerka, riyadaa dahabka laga xadaya haddii si xun aan u fasirno, macnaheeda waxay noqonaysaa qof aad jeceshahay oo reerka ka mid ah ama saaxiibada ka mid ah inuu mar dhow dhiman doono. Haddii aad ku riyootid dahab laga xadaya, riyadaasi ma ahan riyo wanaagsan. Wallaahu aclam. Waxaan galaynaa riyada xabsiga, balse riyadii mindida waxaa iska lahaa Xasan Maxamed oo na soo weydiiyey, wuu ku mahadsan yahay. Riyada xabsiga waxaana soo weydiisay Firdowse Axmed. Riyadan haddii si guud aan u soo koobno, maadaama waqtiga uu nugu yar yahay, waxa ay la micno tahay qofka xabsiga ku riyooda, haddii aan soo gaabino, in uu yahay qof adiga markaas kaa masiirsan, uusan doonaynin inaad xaqiijiso ahdaaftaada iyo riyooyinkaada. Xabsigana badanaa waxa uu tusaa in qofka riyooday qof ka mid ah reerkiisa uu xanuunsan doono, halkaasina ay murugo xun ka dhalan doonto. Wallaahu aclam. Riyada ugu dambaysa waxaana soo weydiiyey Maxamed Rooble. Waxa uu qoran Maxamed Rooble, balse waxay leedahay, waxaan ahay gabar aan weli guursan, waxayna ku riyootay iyadoo derbiga saaran. Haddaba fasirka riyadaasi waxa ay noqonaysaa, haddii derbiga ay aragtay uu yahay mid cad, waxa ay riyadaasi tusinaysaa in riyo mar hore ay sugaysay ay ur moobi doonto, waxayna tusinaysaa inay guursan doonto. Haddii uu yahay derbiga mid aad u dheer, waxay tusinaysaa in gabadhaasi riyooyin iyo waxyaabo ay jeceshahay ay ugu baahan tahay juhdi iyo samir inay la timaado. Haddii derbiga uu yahay mid soo dumaya, waxay tusinaysaa fashil iyo burbur. Haddii derbiga ay ku dhagan tahay, waxay tusinaysaa inay guulaysanayso oo ay dadka ka sarmarayso. Wallaahu aclam. Qofkii su'aalo kala qaba, waxaan beydka u samaynay Facebook, halkaas nagala soo xiriira. Su'aalihiinana si tartiib tartiib ah ayaan ugu jawaabaynaa. Su'aalo fara badan ayaadna soo weydiiseen, waadna ku mahadsan tihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan dhammaan ka soo jawaabno insha Allah. Assalaamu calaykum.